waxa jirto ninka mawliid la dhaho inuu soo qaatay wiil yar oo maxay tola aniga eedo ahay oo Zito la dhaho, Cabdirasaq Zito. Okay, Cabdirasaq Zito waxaa iska dhalay Duduble iyo Isaaqa iska dhalay. Okay, wuxuu yiri Soomaalida shidan baan daba galayo, wuxuu yiri waxa waaye waxa ka dambeeya waxaana nin ahayn naagna ahayn oo aan la aqoonin. Markaas wuxuu soo saaray wiila aniga eedo ahay, number one. Number two, Isaaqa u reebtay wiilka, waa habar jecel hooyadiis. Number three, he's only 21, you idiot. Okay, aniga eedadiis eh. Okay, aniga hooyadiis eh, waa raje miskiina. Maxaa tiri inaag wuxuu yahay lama yaqaano. Markaad u ooynaysay ee aad lahayd kaala ifuul ee aad waa ku jeclaada lahayd ee aad nacda lahayd, nacalad baa kugu taale eh, uu ku diiday miyaad qaniisada ku saawacee? Adila futadaada la wareegaya bay mawliid. Mawliid maa lagu dhahay? Ha, maxaa tiri wiilka hawiye aad soo tiri? Hay, markaasne hawiye wuu yahay, Duduble waay. Hey, adimo nasabnimo kaa tuugay? Reabtiga ahaanta xitaa waa ku xishmeyn weysana. Maxaa tiri marka qanisnimo ku sheegay adaaba qaniis abe usumu ku rabiyo ku dhahay? Maxaa kale an naagahan ka helaa ku dhahay? Nin ma rabo futana ma rabo, intaas ma ku qareere? Markaas maxaa saa dhigtay Soomaalida shidan waxay yihiin lama yaqaano, waxa waaye inaag wuxuu yahay lama yaqaano, ninkan baa haysta. Nacalad baa kugu taala mawliid, nacalad todoba nacalood baa kugu taala. Adiga iyo afkaaga siilka anaana idin waso, dhalo yahay dhaladu dhashay, waryaa bil ramadaanad ku jirtaa. Okay, ninaad adiga caashaqday ee futada aad la dooratay ee kusoo diiday ee ku yiri I'm straight ma ku rabo ku dhahay ayaa meesha soo dhigaysaa? Intaas maxaa ku raadine? Aanimo, aanimo ku raadine? Hey Xuseen waa ku salaamay nabadoona, love you, that's my husband, kaleexdano agu saqajaaminano, nacabad baa idinku taale. Maxaa tiri Zito waa haystaaya? He, wadaada isku sheegay marka nin bini aadana ee cunug yara ee aad dhali karto ee aanan weligaa kula hadlin ee aad u qoratay warqado jacayl ee codad jacayl aa u duubatay oo all he ever said was just taxi message kuusoo diro ku dhahay walaa anigu ragga kama helo, inabadgeli. Nin straight ahaan ahay, wiil yarna waa ahay, maxaa ku yidhaahdaa raggana ma wase eh, inabadgeli ku dhahay ayaad halkaas waxaad la soo fariisanaysaa in uu yahay qaniis. Mawliid maxaa kaa qaldan? Ad futada saasaa ula wareegay Faransiiska wixii Marokaan iyo maxaan ku yihahdaa maxaa dhahaa kuwan ii sheeg arbaxay ahayn kuwii magacooda Marokaanka iyo kuwa kaleeto oo ka imaaday oo Faransiiska ku hadla magacooda oo carabta iyo Iraaq iyo Afghanistan iyo waxaana futadaada soo marin malaha niyo. Okay, qaniis inaad tahay waa isku dhiibto dowladda kaga rajistar garaysan tahay. Mawliid wiilkan yar maxaa kaaga qaldamay? Maxaa kaaga lumay? Okay, Zito anaa eedadiis eh, anaa hooyadiis eh, hawiyimaa tiri anaa eedadiis eh, marka maxaa ka qaadi kartaa? Reabtinimo waa ku xishmeyn weysay, isaaqnimo waa ku xishmeyn weysay, jacaylkii adiga aad u qaadooda futada saas ka daba lahaydna waad ku xishmeyn weysay oo ma ku rabiyo ku dhahay? Maxaa kaloo ku haaya marka? Maxaa kaloo ku haaya? Maxaa rtaa? Maxaa kartaa wiilka yar? Waa dhali kartaa dhilaa ku dhashay? Maxaa kartaa wiilka yar? Wariyaa mawliid hadda kahor waxaa tiri naagtan gaalo wadaadada cayso ayaan soo tiri mogta. Markaasaan ku yiri hey afkaagaas silkayga ka qurxanaan ku yiri ilaahay ku ogyahay. Okay, yee Algerian, Algeria Faransiiska ku hadlo Yasmin Moge, thank you mwah. Algerian, Marokaan, Afghanistan, Iraq, cid aana futadaada soo marin malaha mawliid. Nac iyo waxaad intaas ku raadinaysaa naqnaq. Wariyaa Soomaalida shidan wasaqdiinay soo saartaa. War fiifa dhaha YouTube-ka gala, Soomaalida shidan ku gala. Wariyaa nin wadaaduu isku sheegaa wax meheriyo. Okay, markaasuu intaasayd wuxuu akhriyaa Qur'aan iyo af carabi. Markaasuu wuxuu leeyahay nin straight oo weligiis uusan arkin asoo nin kala saaran, uu leeyahay nin inaag wuxuu yahay lama kala yaqaano. Maxaa u qarnaysaa qaniis aan xabban qabnaano? Free uuna yahay banaankaasuu hawiye soo dhigtay. Okay, Landero, maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Hawiye waaye ku yahay, hawiye uu dhashay. Of course, hawiye waaye, Duduble waaye, anaa hadda kuleh eedadiisaan ahay. Maxaa ka qaaday marka? Toddoba faracanaa hawiye eh. Laakiin Isaaq habar jecla u reeabti ah, hooyadiis waa habar jeclo, waa salamadow. Anaa hadda kuleyno intaasaad ku xishoon weysay, waad jeclaatay, wuu ku diiday.
because ninka wuxuu ku yiri straight ah haduu straight yahay oo ragga ka helin oo fatadaadana ka helin deda ka dhamow waa cunug yar waa u bali karayna ilmaha ana edis eleno ana ka dhiganay marka dhilada ku dhashay wase beejkaaga hadaan ka dijinin 12 jeer maalinta ana ku soo galay mowlid nacarada ku dhashay wase soomaalida shidana wasaqdiina iyo qurunkiina iyo wax aad qarisaan iyo wax adduunka ku biisan inay soo dhigtaa soomaalida shidana hadan ha loo galo بس محل ده سبسكرايب خلاص ماي أنا أنا حيسين أي بس هو معلش شذا محل كله سمي سا روم تيشيك تاسو معلش شذا السجن ما راح إنفستيكيشن بس مايو يا كن زيره عبد الرزاق زيته وبيلا يو تا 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 وري أنا هذا الويلك وري أنا يديس أنا هو يديس وري أنا كوال إنها ويل هاي محل كله زيته ولا ما هو زيته أنا هو يديس أنا أنا جوب ما كأري ويستعلم تجي سما كهشي kusiigay sana maxab siigay sana inta hore ma ku shaqaysabe futadaada intaas leeg dalool keediye na calad ku dhashay wase afka siil ale war waxa qurunka ayaa naga qabsad mahatri mahatri oo kala bil ramadaan qol wala soo akhri marka soo galeysid na calad ku dhashay wase ibn harami oo wasaq wasaq dhalay ah war naga tag na calad yahay na calad u dhashay war yaa saqir yar oo ma ku jira labaati iko jira wallahi urudeedu ku ficiyay urdeedu wallahi ku ficiyay cunuga seeti waa cunug yar toban iyo toban laati ku xidhan uu gaaray ma u maleeynaa talent uu leeyahay cod uu leeyahay wuu heesa maxaa ku jira wuu heesa xitaa muusan soo saarin laakiin kan aan laaf iyo aan dhahay oo aniga leeg soo hoos qaad ii ziito isku meel ay taagan yihiin warabul kacba isku meel ay taagan yihiin okay hadda u maleeynaysa inuu nin shisheeye yahayna he's not he's my son mowlid marka deynta aad ku leedahay iyo daalaca aad ku haysatid just care no banaanka I wanna see it. Maxaa kartaa? Maxaa tiri Soomaalida shidan uu leeyahay miya? Then what? Haduu leeyahayna? Wuu ba leeyahay kaba soo qababa. Then what? Maxaa daalaca ku leedahay? Okay? Maba lahaba ana og qof kale waa aqaanaa laakiin adiga waxa kaaga laxlumay oo Zito aad ka rabtaan rabaa inaad ogaado. Bil Ramadaan waaye. Waxaa isku sheegay nin weyn. Islaam aad isku sheegay Soomaali eh. ninaa arkin inuu nin kala saarnayn inuu naag kala saarnayn okay oo maanta qofka kaliya dhagax waa dhigi karaa hadii la dhaho u dhaaran kara inuu bikri yahay ayuu asaga yahay adey maxaa tiri marka maxaa la taagantahay meesha nan inaa ku xuro yahlama yaqaan haa adla ma jaclaanno haa markuu kugu daadiyne ma maseere dillaa ku dhashayno afsiil ale disgusting aan tahay wasakh oo aanan xishoonin وريا عن غير ابتيا او تاي وريا اوكي ناقصا قاعده شي انا ادير تاي قاعده شي ابرجع وسلم مدو قاعده شي لكن دد بلو واي اسو ما حد هذا ني انا غو يم اوالي قانا صاحبنا اسو اسو انا كا هو انا ادديس انا انا نغا وي اي تدو فر انا هوي اي انا كا هو اسي ادم لو هو باهي مرك افسيلو غس عربت سا ودوقي سفر وريا سي ويالين وال اركي ما علدي كو دشه وسي دليه دلدو دشه ور وخا قرنكا ادي وريا aw isaaqi normal iska naxaynin macalada macalad u dhashay ma qabsadaan taa maashan u xulo fadhiya waxa weeye waa soo qor war boosiga sadadan hada dijin oo full apology aan ka soo bixin warabul kacban ku yiri maalintii 12 jeer aan ku soo galay warkii aad u dirtay iyo calaacalkii iyo oohintii iyo naacdii aad u qorto dhana banaanka soo dhigaayaan akeeshina markuu ku diidane xaraar umad kale ma xaraarne imayno gabar ficiiso hela miya kadama weeno ina dhillo dhilladii ku dhashay wase nacalad baa kugu taala waraa kulli waa idin wada salaamay ninkaas iga xanaaji mowlid la leeyahay naacada ku haayo farac dhilla ah oo ina dhilla ah oo farac dhilla ka soo jeedo dhillaana ku dhashay wiilka waa sax waa hawiye waa dadubli ana hadda kule laakiin ana idris ano ee hadda khaniisnimo ku haysid banaanka keen hal habaan qabnaa ku dhay anaka banaanka soo no jooga ee daanu ahay okay mana isqariyo adina nic ka ma sugo laakiin mida ahayn inaa ku tilmaantid bantaano mowlid banta ana ku dhahay okay isaaq ma sheegina ee saa wada baxna wiilka isaaq aa foolate anagu biyaha leelahayno waan daafacanayna maxaa jira maxaa iska galay nin adiga kugu daadi iyo hawii maxaa iska galay wuu ku diiday wiilka labaatii koosan aan jiraa ku dhahay saaxiib niman kana kama helo kama helo ku dhahay
kuma rabiyo ku dhahay ma ku soo aan bixay arday ku shidano Soomaalida shidan ma tir Soomaalida shidan qofka iska la waaqana wara wa ku salaamino Soomaalida shidan war u gala ee waxa u soo saartaan like subscribe na dhaha gambareelkan u taabta maal dhig jir ma aqaan si rabaan allo yeelano isaga malaha shaqana kuma laha dadki iska laaki soo raadi wiilkan miskiinka waxa ku qabsatay ada laga rabaa nacaadeen calaad u dhashay bishimanka binja alho afka siil alay سيلا كلا قاضي لهم أمة ليس أفكيسة مغ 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 إسلام مو شيء جنايا قف هذا نقول لك الله فوقك أو وحيه هذا أقول أو محاك ولا أبتركي سأيه هذا أقول أو واحد كل صوت المام ليس قوم ملود إنه يه نعرض كل شيء وسنة إن أروح يوري أوان الرجع هذيك فطلة هذا لضون تدي أنا لايك ذو كده أسمعنا كده هنا I just fish it at the front you كده هنا أنت اسمك حناقي ما مسيرتي سبتي مركا أيانا أصوغ عنك شنو إيجارك إذا رشي للذي كنت رشي وسي ما حاتري أفسيلو disgusting you nasty أنا أنا كوسنا نعلتين على طول شو قنيسك وريا فطول الجريان كي مروكانك كعشنو تضعب عبينا ميا تضعب السوء عبينا ويابو ما عبينا هذه فطول لم إلى شتيدو هذه شتيدو يابو مقالة انترناشنال كو أبي ما خ باس بورا سو مرتفع تضاد متقعنا ما عرضي كل شو وسه وريح حقيقة ذي يقول إمه كذا ما ويل كير أوكي سلاس أبه دلان لاني يرضى مركز هدول تحل قل يا نما كسو ما لي ما يسان غضب مالك على قبته وكاس مالك على قبته إساقهم مش كثير سنة يسي ويل كبر هي أبتيه أتين مديدة أنا كعشتني أنا جا مرك ولا كيد على نو إيدان وهاي هو يانو هاي تضافر على هوية أنا كده جانا إنه زيتو أنا بيرسونالي أنا وقعنا أوكي وويل كيجا موليد ما صار بلاوده نوت نو نوت نوت وحنا قاعد نعرك أيان فر وان كذي ودينا متقعنا سلك هاي ذا ودينا الله ذي كده شو وصي أنا على دي أنا على دول الشيء وريا وحنا قرنك هذا تقوله أنا جا إساق ناقت لا شيء إيه فولت إيه سكرسي أيها برجع للسلام ذوي ويلك أنا جا ناعي قصادة مركب ورا أنا جا بيها ليل هنا وأنا بروتكت جرين هنا ويلك وهوية ودوبلي أنت أسكعك في لنا أنا إدريسة أي حسن إد أذيك أي حسن قصوا عليها مركب أنا أكو فرينا هنا للا ذي كل شو وصي ما بتقعد بيه يا بركة ورا أنا برم ما قد ما هو نه ما هم وارتا ورا هذا قليل صور مركب فتلا صعب عندهم هم وواشة نعرضنا على دول الشيء ورا برعو برعو كل شيء وكو كري هي محاتري محاتري مرك كو سواله وكاسا زيته كو سواله سوق على سور كيس دمب سوق هذا بوستي قاسا دادا كنت جنيني next hour وكو سو سعلا موليد أفسيل وكو سو سعلا وكو سو قلا مسجدي أودرتي إي علاء عالكي إي أوهنتي إي قيراركي إي حديثي دي خنيسي دا أو أودا درتي إي أتكو حلا شي سنة يسقوس كيس إنو فتاد هذا قلو أوكي وكو أصوى دا ليقا بنانك أصوى دا ليقا مكو ربيو قصب ميا إي كو على هيا مركنو ما حاتري مركب سامع على ذا الشذن سامع على ذا الشذن ور هاي ذا سبسكرايب وسارة أفر بقولها كجورت أمنا هنا هدير تان لايف إيفير سنيسو وسارة وحاجة شين يوتيوب كا سامع على ذا الشذن قل كل سبسكرايب وسارة أوكي بيكوز نعذو ذا ينقذو ذا والصخ ذا قريان عنا يبنانك صادقا أنت سودي دنيا مرك خني صادق نرك على جسوسي بمشي ذا صادقا نو بام بام عنا ولا صادقا إن محل ده هادو سافرتنا بلاو قاعدة للاذي كل شيء وسي أنا قاعد نص أنا دعوانين موليد كأكو جرنا فيروين وساقاتي كان حلال وين على ويا السوسي ها بينج إما قلنا كده أنا سعرك ودياي للاذي كل شيء وسي زيتو is my son عبد الرزاق زيتو أنا أقوله إيه ده دي سنة هو دي سنة ما قاعد كرتان كده ما هو هي مركة نبتهم زين ما لا في عدو أوكي نعذن هالله قال لي دي كانوا ما عشان الحكولة هي عبد الرزاق زيتو وويل هوية وأنا الهوية إيه صاحبنا مركا وينيسي إيه الله إساق بكورة أبتيا وانك جعلاضي نفلا جعلاضي أو غير رئيسي قلوا والله هذا آخر نيسي مركو كديد ما بنانك كيني ما كجهر مرة عربا مخلي جري أنت كون نبتين نبي جنا كجهر مرتا نا عرب باكو قتال أديك قنيسة أديك فتضة ديف قتالة أديك فتضة كدو نا على طلع عليه قدت كلاتها جافين قنيس وحكي قلدا ما لبنان كلا صباح أديك لا بنان كلا إما واحد رهذا I am قنيس and I am happy with it لكن أمتك كلا حصارين
adoo bil ramadaan ay tahay oo sooman a waxaad soo qoraysaa wiil straight ah oo maxaa ku yidhaahdaa dad nasaba ka dhashay oo meel degan oo hadda le 2019 wuxuu jira ma aqaane oo hadda adduunka ku cusub a waxaad ku tilmaamaysaa qoomulood aa rabta inaad ijaafayso oo aada wasakhayso anaa ku wasanoo marka anaa eedadiis eh maxaa tiri waa af dheer ahaa afkaaga siin le ma ahoohe sii kan eedadiis ku yaalaan oo kan siis qurxayaan mujaadid maxaa tiri waa ka af dheer ahaa maana yaa u baahanba kaaga afka siilku eg dhaladii ku dhashay wasoo homeleska aheedo sharci la-aanaad la wareegtaa dee faransiiska futadaada xitaa dad kaniisadaha geysa xitaa sharci waa lagu siin waaya nacaladii nacaladu dhashay booto waxa u qaaday war booto war xabad qori kufsi dadka aanku ah ou ka dhashayno yaa way ehe wiile mayno yaa kale unaga magaalo magacdii dalka soomaaliya dhanaaba nagu maqanbo hal biinjalhoo qaniisoo futadiisa diifka da-ayaaba raba inuu nagu soo shitabo waryaa reabtina ama ahaan haddaad u xishoon weyse ma aragtay kaa xishoon maynano awalba waxaan isdhahaynay wiilkiina ayaa ka guursaday reerkee ka xishooda waaba soo fogaatayba caruurteen yaa soo gashabe annagaa kaa dhiganaynano meeshaa maxaa lagu hay war leema hayno war le may wax kalmas ay anaa kuwasano afsiil soo dhaqdhaqlee marka mawliid kelmad dambe haddaa kasoo dhahay waa hadda kelmad kaleeto anaa ku foorarinaay unug unug kale waay maymuun unug yaaba nala soo galay bee yaa xabiiballah qaniisa dow nagu dhex jur lahay kufsigaaba naga yaraan lahaybu qaniis maba dhalna yaa u sheega adigua rekaraad qaniis maba dhalna haddaa qaniis dhal laheen kufsigaaba naga yaraa lahay maho meeshaan oo xulo taagan yahay nin hawiye eh oo maxaa ku yidhaha qabiilkiisu hawiye yahay baa maxay ahay tuna inaa ku xu yaalo kale saaxibno nin rag waaye adaa futadaad u qaadino shiiqiini argeysiga qudbeynaya oo dhahay argeyso nin niman qababaa lahayaa nacaladdii ku dhashay was okay oo aan lahaa warraggeenay dhalinyarada hargeysa yaana kaftanka laga helin qof ay soo wacooy hawse asalaamualeykum alaykum salaam life waa ku jiraa walaal ma ka horeysaa waan ku arka shoba marka ka baxdo axmed abay okay thank you maailuq kusoo caya okay bye taleefonkii jannadaa la shiday de halu jannahaa la shiday maxaa dhaleen si xoogaa yar waxaan akrinaa waxa aad soo qoreysaan kabacdina waan ka baxaa de anfuraan samaysanayaaye maxaa dhaaday nono anaka khaniis ma qabno yaakhino khaniis daa qabnen waxaan ka badbaadi lahaynbo kufsiga iyo maarkina miya adi balaayada dhan waa wada kufsana anaka maxaa dhaaday aad iyo aad kufsiga naga yaraan lahay anaga awiyaana la yiraa wax walba waa foorarinaa fahmay meeshaana ninkeena qaniis lagu sheegoyaaba weligeed ma ka dhicin idinkana masaajidadiini khudbo jimcadaa laga sheegoyaa la dhahoya qaniis yaa magaaladii ka dilaacay markaasoo rabaana isaaq inaas hawiye ku sheegay qaniis anaa kuwasanoo afkaagaaba laga fahmaaba saa gus u dhuuqaysa bafaruuryahaagyaan ku dhahay rooseetada ii marsan waa ka gaduudan yihiin dhaladii ku dhasha wase soo dhawowno ninka hawiye waa hadaa dhahda qaniis mayma asi inaan wax kufsada dheh haa naagow kufsaday waa lagaa yeeli lahay laakiin nin hawiye aafuta dhigtaa hal xabba anaga qabnaan ku dhahay naasow noo samaystay okay hal xabbo waa jamhuuriyadda hawiyeoo dhan isku soo dadar hal xabbo ma allah kugu taalay adigana hal magaalo bis ahaa masaajidadeeda lagu khudbeynayo hal nin bis inuu afar isku qabo dhiladii ku dhasha wase naacda joojino mawliid anaa kuwaso adaa ka helay adaa jeclaaday adaa shukaansaday wuu kugu soo daadiyey ma hadda maxaa tiri soomaalida shidan waxa leh waa la kala ogaanaya nin iyo naag mataqaanaa taas mataqaanaa gusdhuuqaa tahay was nacaladii ku dhashana was waraa nagu kala wadno nacalada qurunka ah waryaa hanagu afbaran once ah hawiidahaysina saddex istaaqfurla kasoo hormarsiino
dhilada ku dhashay wase bil ramadaan aad meesha la soo fariisanaysa nin aa waxaa tahay aansan aadan aqoonin oo aad dhali karto kaa yar aa waxaad leedahay wala ilaah ku xuya lama yaqaan hadda muxuu ahalaa nin ahaan u labisan yihiin qaniisa u qarnay miya ee adaa ehno ee dhil intii dhilo ku dhinnay dhilo dadku wacdaa mataqaanidooda qaniis adaa eh ee iska sheegno magaaladiina ee masaajidada la iskaga digaay bee dowladiina yaaba kabaay dhan u xiran tahay ba oo qaniisii eh bemiya hargeysa xabsigeeda tagbino ayaa hormeeqay xeertay 150 waa xirtino eesaa wada baxee marka anamaa markaas igu soo jeedine nanano taadala la diltano ninbatiisoo ku tuuranno ani wiilkayga macay kartid bentano adi iska dhaafe habartay adoogaana ma ku dhacaan anaa ku foorray dhilada ku dhashay wase shaaraamiid iyo qurunko afka biinjada leh afsiilke wallaahi kun jeer hadaan istaqfurullah ka dhihin ee boostiga aad soo dhigtay aadan ka dijinin okay waa tii ku bilaabataan ku iri ani adin way noo bilaabatay okay intaasan kaaga tegay bil ramadaan duu xishoon waaye dem annaga korka naga saarantahay bisha ramadaan annagoo af waa leenahay nacalada nacaladu dhasho oraa jaw jaw no nicna ma qorno nabadl tuugani nabad maaha nagu kala wada gaaysno qeyr adin dhaafay jaw jaw.